بسم الله الرحمن الرحيم رمضان كريم دا وديا الهلكاني وودن كتيفي واتكودا ودن تان وراركي وقدم بي عالمكا ودبادان اذين هينانا وحا وقدر رون مدحوين فرماجو او يري وحال اي بلانغادي دي بودورة شديدة هدي ان برد فراها كسار لها كينيا ددوينها السومالي لان او سيقادا واقه وغفل عليي ديق وحبر شواي بحسي تايوان وحانا لكا قادي تلايفان ندي كدبنا اللالوش لابالاب اه يان الويديي سفارد السومالي اي نيروبي او لغشاكتي روشكا او باهري قانتال او سمي دال مسلم اه او قاب تهريبين اه كوهيليا شيشايه يوكرين او يمد ان اي روشكا لدقال لمان او ارين لما فلانا لكولمي اي روشكا او كوارهلي ارين اي مرايكان كاي انجريسكو كوادان قراها يوكرين سيردونكا دال قلبيدا او كشفي ودفادا شقرابكا لا يدودنكا كودا ودون تان تاريخون وحاي كوبا يغانتهاي لبي طبانكا ابرال سند لبادو كوني لبي لاتني ميكان او ديار قروبا ايه او فتسان اينو كوبا لون مرك هوري مدحوين فرماجو ايه ما تقود بدقي ربان نيت كجيري حسكا مالين تعيدن كحوغ دالكا صوماليا لبي طبانكا ابرال وحا او نكاها اللي اريما حساسيا مدحوين فرماجو او قود بدنا عيب بدن تابان ايسا كجيري مناسبة دا ايه كاها اللي اريما اي كاميريهين ذيب او ديسكا عيدا مادا ايه دقال كا ارقاق حسادا اساقو كوفاني ان دولاد ديسو اي حوغ قليسي تايادا عيران كا ايه اينا يهلان مشارات كودا دحوينها يا سيدو كلا كود إرادي كهذلك ودن يدى يا قبيلك وحاونة المامي إن ندام كيسو باللابي ودن يد دبقى هدبا مركي لاي دورتي وحان كو إميد ندام ليرادو إزبدل دون ما آهين إنان شخصي بدلو أما بقف بدلو إزبدل دونكو وحاوها إنان دب أمي لعصدو وحي آباياشين أي كو شغيين أو أي كو كينين حريد أي كو كينين عيدن حوغلي تاسو inaan dib ugu noqdo amaba aan kala doorto wixii 30 sano ina dhibaateeyay ee qabiilaha oo siyaasadeena qayb ka ahaa ayuu yiri farmaajo sidoo kale waxa uu sii raaciyay isbeddelkeenu ma ahaayeen shakhsi beddel laakiin waxa uu ahaa nidaam beddel nidaamkaasi oo ah inaan bilowno wadaniyadda oo si dhab ah oo daacad ah ayay naga tahay ayuu yiri dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii ay dawladdiisu la gashay Kenya gaar ahaan kiiska badda ee ay Soomaaliya ka gaartay guusha farmaajo ayaana xusay in culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale la saaray xitaa loo sheegay in lagala shaqeynayo dib u doorashadiisa hadii uu ka laabto dacwada badda balse uu taasi ka biyadiyay si aan badda uga noqdo waxaa la isaaray culays dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo xitaa ah in meelo la soo marsiiyo in electionka la igala shaqeynayo si aan u soo noqdo waana diiday ayuu mar kale qodobadiisa ku yiri madaxweyne farmaajo waagaag waxa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay arday la sheegay in ay imtixaan u galayaan in deeq waxbarasho oo ay Taiwan siisay ardayda Soomaaliland taasoo imtixaan lagu galay xarunta gudiga tacliinta sare ayaa sheegay weynaha Soomaaliland oo warkan ka falceliyay ayaa in kalsooni darro xoogani ka muujiyay sida lagu soo xulay ardayda daahfurnaanta geedi socodka ay ku soo baxeen iyo guud ahaanba ka warqabka bulshada iyadoo ay badankooda sheegeen inay aanba dadweynaha loo soo bandhigin deeqdan ee ay warbaahinta oon haatani ka arkayaan ciidana ma ay maqal in fursadaasi jirto in mala dad gaar ah ayaa loogu talagalay ayuu soo jeediyey Cabdishakuur Jirde in sidii caadada inoo ahayd dalka la wada leeyahay ee Soomaaliland deeqaha waxbarasho waxa iska leh oon cid gaar ah ma ahan in qabiil wa eed shakhsiyadeed ayuu yiri in Gasli Saciid tani cadaalad ma aha qofna kama warqabin wax ogeysiis imtixaanka ka hor ah ceeb calaykum ayuu yiri Samatar in magaalada Hargeysa uun dheh in Soomaaliland wax la yiraahda ma jiraane ayuu qoray Sakariye Xuseen in war dukaanka amaha laga wada adeegto ama nala dhaafa waxaan kootada ayuu ku dooday Dr. Xamse Cir oo goorma ayaa la shaaciyey ayay isweydiisay Hamadan waagaag waxa inta badan laga sheegtaa habdhaqanada hawleed ee safaaradaha iyo waliba dhammaanba hay'adka dawladeed ee dalka Soomaaliya kuwaasoo markii laga yimaado in ay halbeeg adeeg ahaan aad u hooseeya oo aysan ku dhawaad wax adeeg ah ummadda u qaban mise ummadda ka shaqeysta halkii ay u shaqeyn lahaayeen haatani waxaanu soo gaartay aad een sheegasho ka dhanaa safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo ay dad adeeg u doontay waddanka TV u sheegeen in la weydiiyey lacag la luush ah oo ka badan adeegii ay safaaradda u tageen. In yar ila dhashay ayaan safaaradda u raacay anigu waxa aan ka imaaday in Mareykanka yarkii markii aan la tagi safaaradda telefoonada ayaan la ka qaaday markaas kadib ayaan gudaha nalo daayay markii aan gudaha galnay ayaan waxaan u sheegnay
in uu baasaboor uu naga lumay oo haddii ay macquul tahay na loo hagaajiyo, ayuu warkiisa ku bilaabay wiil magiciisa ku koobay asad yare. Waxa ay nagu dhaheen waa in aad la timaadaan warqad buliis iyo lacag $250 haye ayaan ku dhahnay ee ballan aan ku imaano noo sameeya, ma u baahnin ballan ee xilliga aad soo heshaan imaada hagaag. Sidii ayaana ku soo baxnay, 4 maalmood ayay nagu qaadateen aan helno warqaddii. Markii aan meesha tagnay, waxa ay nagu dhaheen ballan ayaad u baahan tihiin ee qabsada. Waxaan samayno ayaan fahmi weynay oo ballantii hal isbuuc kadib ayaan iska qabsanay, ayuu raaciyey isagoo la yaaban sida ay wax isku khilaafsan yihiin. Markii aan soo laabanay isbuuc kadib oo aan gudaha galnay, waxa ay nagu dhaheen waxaa la timaadaan baasaboorkii dhumay iyo 2 sawir, islamarkaana ballan kale qabsada. Kadibna waxay qaadanayaan 3 bilood iyo wixii ka badan. Sidaas ayaana isaga soo tagnay, ayeeshe waxaa helnay qof dadka kale yaqaana, waxaasena lagugu soo dhameeyey $150 oo qiidmadda baasaboorka iyo $300 oo laaluush ah, ayuu hadalkiisa ku soo afjaray sadyare. Halkani waxaa ka muuqata in baasaboorka Soomaaliya oo ka mid ah kuwa haatani ugu bandhig liita dunida markii la eego dalalka lagu tegi karo, uu sidoo kale yahay midka ugu qaalisan qiimo ahaan, waayo dunida meel uu baasaboor $150 ka jooga ma jirto. Balse waxaa sii dheer, laaluusha 2 laab ka badan iyo qofkii oo la iska daba wareejinayo, taasoo dad badani ka niyad jabinaysa dulnimada idilkeeda. Asad Yare waxa uu ugu dambeen madaxda sare ee safaaradda u soo jeediyey in ay hagaajiyaan hannaanka howleed ee safaaradda, habka ay ula dhaqmayaan dadka. Waxaan isku daynay in aynu la xiriirno madaxda safaaradda, balse weli nooma suuragelin inaannu helno si ay arrintani uga hadlaan. Waaga Kruushka ayaa la sheegay inuu rasaasii agab ciidan oo kala duwan loo soo marinayo dalka Ciraaq si uu ugula dagaalamo Ukraine, iyadoo hubka ka imaanaya Iiraan. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan maleeshiyad Ciraaqi ah oo ay Iiraan taageerto oo arrintani ka warhaya sida lagu faafiyey The Guardian, qoryaha RBG7, gantaalaha tangiyada dila iyo madfactuure ay Brazil ay naqshadeysay ayaa Ruushka loo marsiiyey Ciraaq xilli Moscow oo ku sii dheeraanaya dagaalka Ukraine. Gantaalka B4-373 oo ay Iiraan sameysay oo la mid ah midka Ruushka ee S-300 ayaa sidoo kale waxa Moscow ugu deeqay maamulka Tehran, oo sidoo kale soo celiyey gantaalo S-300 sida ay sheegayaan ila gacan ka geysta abaabulka daabulka. Isticmaalka hubka sidani qarsoodiga ah loo tahriibinayo ayaa waxa ay tilmaan u noqon doonta isbeddel weyn oo ku yimid istaraatiijiyadda Ruushka, maadaama Moscow ay ku qasban tahay in ay ku tiirsanaato Iiraan oo ah xulafadeeda militari ee Suuriya kadib cunaqabateynta cusub oo ka dhalatay duulaanka Ukraine. Warkan ayaa sidoo kale muujinaya saameynta weyn jihada iyo mugga u gaari kara ganacsiga caalamiga ee hubka suuqa madow sida uu qoraya The Guardian. Lama hubo in warkan oo ay tahay in cusbo yar lagu liqo uu run yahay iyo in uu qayb ka yahay dacaayadaha ay galbeedku ka faafinayaan Ruushka. Waagag, hay-adda qorta dagaalyahanada caalamiga ah Ukraine International Legion ayaana hadda kadib doonayn in ay qortaan dagaalyahanno ajnabi ah si ay ula dagaalamaan Ruushka, sida uu sheegay afhayeen la hadlay National Post oo laga leeyahay Canada. Inkastoo ay Kiev mar gacmo furani ku soo dhaweysay dagaalyahanada reer galbeedka, hadda waxaa la ogaaday in sahaydu yar tahay, isla markaana aysan dadkani khibrad dagaal oo ku filan lahayn si ay markiiba u galaan dagaalka. Mutadawiciintii horey safarka u soo galay ayaa ka sheekeeyey qisooyin naxdin leh oo ah in jiidaha hore loo diray iyagoo aan hubeysneyn oo tababar la'aan ah. Weerarkii Ruushka kadib, waxaa muuqaalo online ah lagu arkay dad sheeganaya in ay ku biireen dagaalka ka dhanka ah ciidamada Moscow, laakiin aan la siinin wax hub ah iyo rasaas ah oo ay ka helaan dhanka Ukraine. Maalmo gudahood, markii uu Ruushku weeraray dalkaasi Kiev, waxa ay ballan qaaday bixinta fiisiyaal bilaash ah oo la siinayay ajaanibta doonaysa inay hubka qaataan oo wajahaan ciidamada Moscow. Reer galbeedku waxa ay marka horeba ku soo geli karaan fiise 9 maalmood ah iyagoo wata baasaboor caadi ah. Waxaa jira sabab badan oo loo joojinayo qoritaanka, iyadoo mid ka mid ah uu yahay hub la'aanta, ayuu yiri afhayeenka Boris oo ah xildhibaan hore oo Kanadiyaan ah kaasoo caawinayay codsadayaasha doonaya inay Ukraine ka dagaalamaan, isagoo u sheegay wargeyska in dadkani aanay khibrad lahayn, sidaa darteedna in la qoro aysan wax faa'iida u lahayn safka hore ee dagaalka. Ruushka ayaa sidoo kale dabayaaqadii bisha hore sheegtay in ay laayeen ugu yaraan ilaa 180 xalooshood oo shaqaystayaal ajnabi ah
oo ku sugnaa goob een lagu tababarayay kadib markii ay duqayeen tuulada Strechi ee ka tirsan Yefrov, sida uu sheegay Igor oo la hadlay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Ugu dambeyna, ciidamada sida gaarka u tababaran ee UK iyo Mareykanka ayaa ku sugnaa dalka Ukraine tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada kala dhexeeya Ruushka dabayaaqadii bishii Febraayo, sida ay sheegayaan ila ka tirsan sirdoonka Faransiiska oo u waramay ee La Figaro isbuucii hore. Sheegashadan waxaa kashifay wariyaha caalamiga ah ee wargeyska Georges Mabruna oo sabtidii hadlay isla maalintii uu ra-iisul wasaaraha Britain ee Boris Johnson uu booqasho lama filaan ah ku tegay Kiev. Hogaamiyaha Ingiriiska ayaana lagu soo waramay in ay ku hareereysnaayeen ilaala ka tirsan ciidamada gaarka ee SAS ee caanka ah, inkastoo sheegashadani si rasmi ah loo xaqiijin. Unugyo ka tirsan ciidamada gaarka ayaa Ukraine joogay tan iyo bilowgii dagaalka. Waxaa sidoo kale dalkaasi jooga ciidamada Mareykanka ee Delta Force, ayuu Mebrod soo tuwid gareeyey isagoo xiganaya ilaha sirdoonka Faransiiska. Waxa uu intaasi raaciyey in Ruushka uu si wanaagsani uga warqabo waxa uu sheegay dagaalkani qarsoodiga ah ee ay cududahani qalaad ee gaar ahaana kumaandooskani halkaasi ka wadaan. La Figaro ayaa warbixintani ku daray, xigihiisa dalka Ukraine, boqortooyada midowday iyo Mareykanku waxa ay ka mid ahaayeen taageerayaasha ugu firfircoon ee Kiev. Johnson ayaana lagu soo warramayaa inuu si shaqsi ah ugu booriyey dhigiisa Ukraine ee falada Mersenyskii inuu sii wado dagaalka ka dhanka ah Ruushka oo aanay ogolaanin nabad ilaa shuruudo wanaagsani loo soo bandhigo. Qorshaha dagaal hurinta ee reer galbeedka ayaana sida muuqata toddobaadkii hore xaqiiqoobay kadib markii uu madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midooda Yurub Joseph Borrell oo sabtidii sheegay in dagaalka loogu guuleysan doono oo qura goobta dagaalka mar uu isaguna sidoo kale booqanayay Kiev. Warbaahinta Britishka ayaana horay dhowr sheeko uga qortay saraakiil howlgab ah oo saasihii ay ku biireen dagaalka Ukraine si ay khibrad iyo aqoon ugu biiriyaan iska cabinta ay wadaan. Ha yeeshee, waxay qoreen in mushaarkooda uu bixinaya dal kale oo Yurub ah oo aanay magac dhabin, kaasoo lacagaha u marinaya shirkad ammaan oo gaar ah halkii ay dowladda UK ay masaafuri lahayd, sida lagu qoray faxsharka caanka ee Daily Mail. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyay warkii Wadanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonimo.